dalka hindiya ilaa sannadkii labadii kuniyo koob yoabaatankii waxaa ka soconaysa dacwadan hore loo arag nooceeda nin dhakhtaroo lagu magacaabo bibhu baraakaashisweyn oo guursaday sideed iyo toban haweeneoo aani sogayn ayaa bishii februari ee sanadkii aynu kasoo gudubnay xabsiga la dhigay toddobaadyown kadib markii uu mehersaday laba haweena toddobiye lixdan jirkani oo sheegtay inuu yahay dhakhtar aqoon badan <imitation> leh ayaa mareegaha layska shukaansada waxa uu ku baahiyaa sawiro qaab qurxoon leh manaaha sawirradu kuwii soo keliya laakiin waxa ka mid a barayaasha jaamacadaha garyaqaano iyo dhakhaatiir oo iyana uu ku dhiirigeliya inay badsadaan guurka wargeyska hindustan times ee ka soo baxa dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in ninkani awood uu leeyahay in duulaan uu ku eekeeyo qulubta haweenka waana nin hadalyaqaan oo nolosha ka tusa dhinacyo badan una abuuro jawiyo soo jiida shale dumarka u raadsado ayaaa kuwa da'doodu ay ka weyn tahay afartanka sano bartilmaameedkiisuna waxa weeye kuwa lasoo furay ama qaar guurka ka daahay laakiin waxa uu daneeyaa uun haweenka haya shaqooyinka wanaagsan ama iska le ganacsiyada kumana habsaamo gabdhaha uu isagu jeebkiisa u dilaacinayo wax weliba waxay isbedeleen bishii mey ee sannadkii labadii kun iyo koob iyo labaatankii markaasoo fadeexadiisu ay soo bidhaantay kadib markii gabadh siddeed iyo afartan jir wakhtigaasi ahayd oo macalimad ka ahayd magaalada new delhi ay booliska gaadhsiisay dacwad sheegaysay in ninka qabaa u leeyahay toddoba haween oo kale oo xaasasu a markaasi kadib ayaa la dabagalay waxaana baarayaashu telefoonkiisa gacanta ay ka heleen nambarro lagu qoray magacyo ay ka mid yihiin marwadii delhi marwadii asam iyo marwadii utar baradesh waana xaasaskiisa namberadooda oo uu ku dul qoray magacyada magaalooyin iyo gobollo ku yaalla dalka hindiya laakiin waxaa la ogaaday in magacyada haweenka uu qabo uu kala garan waayey waxaa kaloo la xaqiijiyay in marka uu doonayo in gabadh uu nikaaxsado in xaasaska kale uu qabo uu midba mar u tago kadibna uu ka codsado in lacag ay siiso haddii lacag aanay haynna ay dahabkeeda u iibiso maadaama cudurdaar uu ka dhiganayo dhibaato dhaqaal oo soo food saartay markau lacagtaasi isku hubsadana waxa uu guursadaa gabadha uu xiisaynayo laakiin isaga qudhiisaba dowladdu waxa mar dambe ay ogaatay inuu ku kacay tuugnimo halisa isagoo so leh xisaabaadka bangiyada oo been abuura lacaga fara badanna uu ku dhacay dhokr sweyn oo ku dhashay tuulo yar oo ka tirsan gobolka ku yaalla beriga hindiya ee odisha ayaa waxa uu guursaday afadiisii ugu horraysay sannadku marka uu ahaa kun iyo sagaal boqol iyosiddeed iyo toddobaatankii waxaana ay u dhashay laba carruura oo noqday dhakhaatiir la yaqaanno laakiin isagu waa nin cosobsanaya oo kolba gobol ka dega isla markaasina a aftahan qanciyaha weenkiisa xataa haddii ay bilaabaan xasarado is weyn oo loo tababaray in shaybaadhada uu ka shaqeeyo ayaa waxa uu sheegtay inuu yahay dhakhtar buuxa kadib markii uu ka guuray magaaladii uu ku dhashay oo uu tegay meelo kale dacwaddiisoo la doonayay in la soo gebagabeeyo bishii julaay ee kal hore ayaa ilaa hadda soconaysa